isku dayna keesida qaar waxay leeyihiin dhaawac aad u xoogan oo kala tusaalahaan maadaama gabadhi ay yartahay muuqaal ahaan jir ahaan aysan korsaneyn haddana qof ka weyn nin ka weyn uu isticmaal ama dhib u geystay waxay yeelanaysaa dilaac xoogana ku dhacayo dembiyada ka dhaca baraha bulshada ee la yimid aaladaha casriga ah ee wax lagu duubo waa kuwa dhibaato weyn ku haya dunida hase yeeshee dal walba xeer iyo xeelado uga dabaasho ayuu meel dhigtay ka duubista muuqaalada anshaxumada ah ku rakaateynta gabdhaha kuwa la qabay kuwa madaxa bannaan ka faa'iidaysiga duruufaha shaqsiyadeed ee laga yaabo in dhibaato loogu geysto caruurta iyo haweenka ayuu ahaa doorka ugu weyn ee kulankan uu soo agaasimiyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka kaas oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradaha ay quseyso saraakiil ka socotay hay-adda dambibaarista booliiska iyo ururada bulshada dhinacyada ayaa aad u lafaguray tabaha iyo dhagaraha ay maleegaan dembiilayaasha ka dhex qaraabta mareegta internetka iyo baraha bulshada kuwaas oo dabinno u dhiga haweenka iyo caruurta kadibna uga faa'iideysta dhibaatooyin ugu geysta duruufaha nololeeda sanadkan sii dhammaanaya da'yar ka yar 18 jirka ayaa lagu dhibaateeyey farsamooyin ka yimid internetka ama loogu geystay galmo qasab ah cisbitaalka madiine oo keliya waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 200 oo kiis sida ay sharaxayso nasre oo ka socotay dhaqaatiirta cisbitaalka madiine anaga last 10 months-ka ama 10 bil la soo dhaafay from January to October waxaan qabanay 265 case ma ahan total case-ka oo sexually yaani waan ka reebnay above 18 years waan ka reebnay maadaama child sexual exploitation uu topic ahaa waxaan qabanay 265 isbitaalka noogu timid waxay ahaayeen total cases-ka oo gabdhaha 209 case ahaayeen total cases-ka oo wiilashan waxay ahaayeen 56 intaas markaan baarid u sameeyay kadib 33 ka mid ah oo 56 wiilasha waxay ahaayeen kuwa sexual assault la kulmay sidoo kaleeto total cases-ka oo gabdhaha oo less than 18 years-kan waxay ahaayeen 209 case ahaayeen inta aan ku aragna marka oo evidence-ga ama laga arkay calaamadaha galmada waxay ahaayeen 182 case ahaayeen inta aan laga helin waxay noqotay gabdhaha 27 wax oo evidence cases ama rape quseeyo lagama hadlin inkastoo ay dhacayaan dembiyadaasi haddana waxaa jira dadaallo badan oo ay sameynayaan hay-adaha dembibaarista iyo xafiiska xeerarka guud ee qaranka taas oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo dembiyadaasi ka dhanka ah haweenka iyo caruurta agaasimaha sheybaarka cilmiyeysan maxamed maxamuud beeg kole waxa uu sheegay in qalabka wax lagu baaro uu dhammaystiran yahay haddii ay noqon lahayd taleefannada lagu duubo muuqaalada qoraallada danabeysan xitaa haddii la isku dayo in la tirtiro ay soo saari karaan si loo helo dembiile dhib geystay waxaan jirta qaybtan daan ka hadlayno cyber crime oo digitalka waa qaybta ugu muhiimsan waa plan mailing lagu suubinayo maaragtay dadka oo fulnabolka special maaragtay gabdhaha ayagoo laga duubayo video waxyaabaha ugu badan oo lasoo dhigay facebook ay ku dalbanayaan inay lacag ka qaataan iyo inay maaragtay u galmoodaan labadaba marka taas waxaa idin sheegayaa inaan haysano qalabkii lagu baaray gabdho badan oo la dilingareeyey inta waxaa laga duubay la keenay sinaydiida kadibna aan dib u soo celinay waxyaabihii la dilingareeyey oo markaas kadibna maxkamaddii aan geynay ayaa jiraan marka qalabkii waa inoo diyaar xamse cabdulaahi bulbul oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka sida gaarka ah kulankan loogu taabtay iyo wacyigelin la'aanta ka haysata bulshadeenna adeegsiga tiknoolojiyadda iyo dhibaatooyinka loo geysto caruurta marka xafiiska xeerarka guud isagoo ka ambaqaadaya shirkan iyo wixii ka soo baxay waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo tababar loo yeerayo dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala ka faa'iidaysiga caruurta tababarkaasoo insha allah waqtiga dhow la diyaarin doono oo looga hadlayo baahida loo baahan yahay tababarka fahamka iyo tabaha dembiilayaasha waxa ay isku beddelaan sida ay u horumarayso teknolojiyadda taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID-da
عبد الفتاح علي جاب ايا سو خري كلان كان وحنا و شيغي ان لو باهيا ان بولشدا اسكا كاشتو وداغا خوغها يا معلومات كا سي لوغ هورتغو دنبيدا كدعا مريكتا انترنت كا يو سيدو كلا كو لو جيستو عرورتا يا هوينكا marka laakiin wacyi gelinta in la badiyo aniga midaan ku dartaarmay garsoor kuna hata laga soo galiyo dhinac oo maadaama garsoorkii cadaaladu laga wada rabo go'aankana iskala hadishinka ugu dambeey anagu wadan baarisnaay waxaan xafiiska xeerlaalintan ku xiranahay xafiiska xeerlaalintan inuu daacwadiisu oogo oo qofkan dhibanaha daacwadiisu loo sii oogo la dhaqaajiyo way taa cidi ugu dambeeyso marka go'aanki eedaysanay ku horday lahayd ninkaas si dadkan ugu baraarugsanaadaan inay qofkii uu helo dhirigelin kiiskii kaas ahaa markii la qabtay waxa laga soo qaatay xukuna laga gaaray qofkaasi dhirigelin uu ka helay dadka bulshada taagan xafiiska xeelaliya guud ee qaranka ayaa xoog saara ilaalinta sharciiga iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay faham fiican uga heli lahayeen noocyada dambiyada farsamooyinka ay adeegsadaan dadka internetka ku dhax ugaarsada Abdullahi Mahamud Amin Abdullahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho